هذا حدوان بدانو ويري دب عاده وتاي ارنتاس عاده في عن ما هن بدانو دب كان لمغو ما هن ان دبها سمي اهارانا مهمه ادي انت جوان ايضا اي راحستان لمغو افك الصومالي ما انت اكو هلينو ادي قرتي ادي ما هن ماشي لسو استاد لما شيغي الصومالي ما هم جرتي دولتي dadkan ee umada Soomaaliya la yiraahdo in garaaq warqad ogolaansho la helay wali warqadaas la sii xoojiyo meelo badan ay soo marto hadaan rataan in qorwo la isu qaato baazuukiyaal anaga waa banaan baxayna la yiraahdo meelaha la saxbareeyana sidaan ha u fududeeyo laakiin hadaan rabtaan intaan qodobada dhexgalin ka hor waxaan rabaa dowladihii dalkan soo mareen إلى الرجال بريسيو أجندك هذا الحلبان وأكل الله يحفظك وكان مهم هي تعبير قدام سرالي أو هاي مرة عن جارسيو رالي بينا بيسينا يا محاية هذا المالك دستورك أريس بالعبارة عن قدامي إيدي هالكان وكست حلبان هودله ماي اجنده كهدل ماي حلبان اجنده كهدل ددكاس ايا ولا سيبنتهي حلبان هو فعلا اجنده كسر وعارضة مثلا وابلس أفضوا يا مما كان ولا حال كسوية وعارضة هرت مركو الرئيس إيران كهل قضب كا سوريتان كإلما سوريتان كإلما سربا كانوا مركو حان آدو جعلان لها وركا إن لسراعيه وركا قبيضا لغت نعفو بركي قبضا waxba koos galay xanuunka marka laga reebo in ilmaha la soo rido barkeen labada qofood markii la isu diido banaanka iska dooranayaan ilmaha imaanayo ilmihii waxay noqonayaan in la soo rido marka taasaysan u dhicin waxaan rabaa guurka hore in la fududeeyo oo lacagtana la dhimo dadkana la isu ogolaado qodobkaas intaas in lagu soo kordhiyo aad u jeclaan lahaa waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo gudmada fircooniga iyagana waa taageerayaa haddaay xidhiwaan bidhaano wuxuu yidhi dadbay caado u tahay arrintaas caado fiican ma ahan bidhaano dadka in la mugooyo ma ahan in gabdhaha sumi ahaadaana muhiim ah adduunyo intay joogaan ayagana ay raaxaystaan oo la mugooyo arrintaas waa soo dhaweynaya in la sameeyo oo si fiican weli loo qeexo marka aadaa u maasantihiin waxaan rabaa qodobka kale oo aan ka hadlayo uu yahay qof kasta waxaa la yiri wuxuu xaq u leeyahay inuu banaan baxo aniga waxaan qabaa qodobkaas in si fiican loo xoojiyo dadkan ummaddan soomaaliya la yiraahdaa in garaaq warqad ogolaansho la helay wali warqadaas la sii xoojiyo meelo badan ay soo marto hadaan rataan in qorwo la isu qaato baazuukiyaal anaga waa banaan baxayna la yiraahdo meelaha la saxbareeyana sidaan ha u fududeeyo laakiin hadaan rabtaan in wax la xakameeyo in la xoojiyo arrintan wali dheer wasaaradood iyo wasiirro gacanta loo geliyo dastuurka lagu muujiyaan qabaa aadaa u maasantihiin وانا اذا السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحيح لو ما في ما انت واي افضل تورا يجو جرو قدو مسيرا هلا ربا وحان ربا ان عبال كي دولده ودن كان قشتين ان انا لغا عبال دعين افكا صومالي ما انت اكو هلينو ادي قرتي ادي مالن ماشا لسو استاد لما شيغي صومالي ما هم جرتي دولده
xilibaan waa maasanta sidaa noogu soo koobtay xilibaan cumar cali balash كاني waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dir meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormare noloshaada dhaqaale premier wallet